بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسور دوادا معلومات تكنولوجي. إن شاء الله تعالى عشرة كمان توحين كوي قدونا عشرة ديني هراء انلوي قدشرني قيبتيني توتورياليسكا ما حلقة ده هاي انكوي قدشرني كوب كوبان يعني في كل وده قدشرني ان كانال كينا عشر ما انتو بحكو سابسيني هاي متكم ده صفتو الرد وقو قيمها بضان عن إراها ده ايه وبسيديد وقو قيمها بضان اي مهم عنو عرقني اني تهينا انو دلو وده قدشرني وبسيد كما انتو بحكو كوبين يا هي مو كهل ليه يعني ووبسيد كهل ليه سليب سيكلو حلو يغانو أما يعني أنت على هرد أو باهنت هاي وقت قاعد سحنا سو عدي القرش سنة سو وقت قاعد سحته وقت قاعد وقت هذا كك عض يوح لام ده إن مرة بدنا قف كوه ساقع مركب وسحده سو إن عج دريمية أما حنون دريمية أما إن عن سحنين أما عن سدي ها مركب سحنية أنا هين إن وقت كلنا وحنا كنا إن نقول قاعد وقول أحسن طبعا problem is كسو هاي كي معنا يا een hurdada iyo wax la mid ah een qoliyaha caafimaadkuna way fahmi karaan oo way deegaran aad bay ugu sidhin daloolaan xanuunadan iyo wax sababi kara een upside maanta ku eegna waxa way upside inaga caawinaya waqtiga ay tahay inaan saxan waqtiga ay tahay inaan tusmo saacadaha aynu baahanahay saacad aynu ku ansanayn ruun saxanayna waqtiga ku haboon ee hadii aanu doonayno inagu fresh inaan ku cano ay tahay inaan tusmo ayuu website kan aad inoo caawinaya in hadii aan 10 keenna guda galo intaanu in website ka galin halkan waxaan ugu jira qaybtii playlist ee kanaalkeena dhexdiisa aan ku jirnaa in qaybtii uu eegayna waa tutorials kan waxa idin muuqdaa on player in waxa jira tutorial aad u fara badan oo kanaalkeena ah hadii aan horo arag way ka faa'iideysan kartaa in antivirus sidii baa ku jira oo qaar code crack ah oo in halkan ku yibsan aad si free u isticmaalayso data recovery baa ku jira dhowr ah in waxa ku jira qaybta security baa ku jirta password reset baa ku jira collection ayaa ku jira in software-radii indhaha ama xanuun in pink ay soo daayaan ama blue light filter ay soo daayaan in screen-madu ayaa ku jira halkan soo qala dhamaanta security-ga oo ka faa'iideysan kartaan in password hacking-ki إذا كان دين دينية إن قبتن ويجن بدون ناس هم كوري دشوا شكل وقبتها إن كوي بتشن التوتوريال هذا إن هذا نوع كان إنت كنا لقينا كنا ما نو أبسط كم من تا إيجن نو سان هوريد كوس شكل أبسط كم إن لمن كيسة أما من كيسة حلو يقنا sleepy thai dot me أي كورن sleepy thai dot me أي كورن إن dash wake up إن هذا هو wake up كنوا أنا أوبشن أنا كشري إنت هذا نوع كبابينه aan ku baabinaa inta sleepit yaani website ka interface kiisa hore waa noocan in website kan waa easy to use ma website yaani aad ay wada tahay ama u baahan inaan tuso in hadii aan halkan kaga tago in dabcan waxaan ogahay in aad aad garan kartaan ama aad fahmi kartaan halkan wuxuu nagu sheegayaa sa halkan sarba ku aragtaan headerka I have to wake up waxaan kaca يعني تم كدون شيء نقعه أي كوي ديني مثلا هدي أنا بحنا هاي يعني نقول سلام بينون هاي كسو قادو حان دوني أنا توصل 5 o'clock AM أنا دوني أنا قعه how much time I sleep أما أنا what time I sleep يروح يشجع يستيد هاي بينمو وين الصحتة أيو إليه هدي بدعو يده سجالك يبركة هاي بينمو الصحة أيو إليه maga website ku door option buu leeyahay kuwa kale way dilo wadaag doonaa laakiin laakiin option kan aan hadda ku jirno wuxuu ku sheegayaa in aad doorato waqtiga doonaysaa inaad kacdo si uu kuugu sheego waqtiga tahay inaad saxato sagaalkii barku ku leeyahay halkan saxo haddii noqon weydo 12 qof buu ku leeyahay saxo haddii ay noqon weydo 12 iyo barka ay ku leeyahay saxo wuxuu ku leeyahay kulli inta ugu badan waxa loo qaybiyaa een marka la sheegi hurdada jirka bilaadanka inta ugu baahan yahay inta ugu badan ina maximum ka 8 o'clock baa laga dhigaa minimum kana waxa laga dhigaa 5 up to 6 ilaa 5 ama 6 saacadood ayaa la yiraahdaa jirku u baahan yahay ugu yaraan hurdo fiican inuu saxdo mostly waxa la isku waafaqsan yahay maximum ku inuu yahay
maximum kuniyay 8 oo de 8 o'clock wixii ka badan ama 6 saac wax ka badan haddu qof kurdo ayna u fiicnaan caafimaad ahaan iyo markuu soo kacayo holba hadii 5 o'clock wax ka yar u saxdana ay sir caafimaad ahaan waanayn balse laakin normal ama qaybta ugu dhaxaysa waa intaas uu ay u dhaxaysa ofsadka markaas uu aad wuxuu kugula talinayaa inaad aan saxato ugu yaraan 5 o'clock ama 6 labadaas uu soo aado ictimaadiga ku oranaya seexo saadka xaggoo soo ku akhri doontaan aan hadhow idila wadaagi doono imika wuxuu nagu yihi haddaad doonaysaan inaa 5 o'clock cadaan saacadahan gudahooda mid seexo sideeda seexo sagaalka iyo barka seexo sadar aragtan iyo 11 seexo ama 12 iyo am seexo halka wuxuu nagu leeyihi maskaxda ku hay please keep in mind that you should be falling asleep at this times maskaxda ku hay inaad seexato saacadahan mid kamid ah ilnaley halkan waxaan ugu sheegayaa sad aragtaan the average qodobkan aad buu muhiim u yahay and the average human takes 14 minutes to fall asleep mostly ugley qofka dadku waxaa dhacda mar badan dadku markay sirahaan saxda ama ay sarta tagaan inaysan hurdada hore ugu soo dhicin halka waxaa tiraahda maamaha baa jirta tiraaha english uu micnaheedu yahay yacni qofna ma yaqaano waqtiga uu seexdo laakiin qof walba wuxuu yaqaanaa waqtiga uu sarta tago marka halkan wuxuu isu ka sheekeynaya uu leeyahay dadka inta ugu badan hurdadu waxay ka maqnaataa markay doonayaan seexdaan 4 iyo 10 minute ayay hurdadu ka maqnaataa soo wuxuu kuleeyahay intaana ku darso qorshaha so plan accordingly halkan waa kan nagu soo sheegay wuxuu kuleeyahay websitekan sleeptide.me workers by counting backward in a sleep cycle waking up in the middle of sleep cycle leaves you feeling tired and groggy but waking up between cycles wakes up feeling refreshed wuxuu yani cycleska hurdada dhexdooda inaad toosta way aad bay fiican tahay laakiin outside aad ka tahay waxaad dareemaysaa xanuunadan uu kuu sheegayaa tired ajis iyo groggy wuxuu kuleeyahay mar labaad xisaabi qodobkan waa kii u sarreeya weyn eegnay baan filayaa markaad doonaysa inaad ka noqoto websitekan only kaliya ta refresh ayaad odhanaysaa ama halkaa ka dheh ama control plus r ba taabo qaybta labaad aan uiman naxweeye hadda yani timekan aan websitekan ku jirno haddii aad doonaysa inaad seexato ayaad ku dhufanaysaa sarsarsar yani optionkan ay ku qorantay sarsarsar marka isagu automatic ayuu internetkaaga iyo halkaad joogto ayuu automatic u ogaanayaa timeka ay tahay hadda inaga halkan waxay noo tahay 9:34 ayay saacadu sheegaysaa marka hadda wuxuu ogyahay waqtiga aynu marayno haddii aan hadda u baahnaa inaan sirta aado su hadda riiso sheegay ama aad halkanba ka aragtaan uu na leeyahay haddaad imika doonaysa inaad tagto waa inaad waqtigan mid kacdaa inaan kacus 11 iyo 18 12 iyo 8 iyo 4 2 iyo 8 3 iyo 8 iyo 5 iyo 6 p m saad aragtaan uu inoo kala qaybinaya p m iyo am saad aragtaan uu sheegaya soo kale kalarka laftiisa waad aragtaan inay xoogaa kalarkoodu kala duwanya uu aada u ammaanayo optionkan uu leeyahay kaasa ugu wanaagsan yani midabka greenka unu garan karaynaa un dareem karaynaa wuxuuna leeyahay waa inaad saacadaha mid kacdaa halkan wuxuu nagu sheegayaa qodobkiian hore igu sheegay websiteku inuu ictimaado 5 up to 6 hours inuu qofku seexdo complete sleep cycle yani waxay leeyihiin intan ayaa muhiimadda hurdadu tahay inaad 5 up to 6 aad seexato hurdo ah waayna kana badnaan kana yaraan ayuu sheegay websiteku wuxuuna leeyahay waa inaad saacadaha mid kamida toostaa si aad yani hurdadaadu aada ugu wacnaato waad aragtaan uu inoo xisaabinayaa wuxuuna leeyahay wakaas optionkan waa optionkii ahaa haddii aad hadda doonayso inaad saacato yacni masalan haddii aad habeen dib u dhacdo amaad waqtigaad doonayso inaad saacato aad doonayso beri waqtigaad ka doonayso inaad kacdo adigoo fresh oo caafimaadkaagu aad wacan inaad kacdo ayaad gelin kartaa haddii aan control plus r mar labaad nidhaahno qodobkan saddexda haweeye inaad qorsho leedahay hurdo masalan aad tirahayd saan u kaco waqti hore subaxii waa inaan saxdaa masalan 10 oo buraada aad tirahayd aynu eegno optionkan saad aragtaan hadda isagana calculate ay ku qoran iyo xisaabi baa ku qoran ay plan to fall asleep at waxaan qorsheystay inaan saxdo at timekaas timekii buu doonaya inaynu sheegno masalan waxaan doonayaa inaan saxdo anigu aan tusaale soo qaadno 10 ka soo qaad 10 b m ayn doonaya inaan saxdo ayn doonaya inaan saxdo calculate baan odhanayaa wuxuu igu odhanayaa if you fall asleep at 10 p.m. you should try to wake up at one of the following times yani hadaad doonaysa inaad 10 habeenimo seexato waa inaad kacdaa saacadahan soo socda mid kamid ah
قدر دنيا كان يكشفه وبصدق نروح بسكون ترى يا هردد لو يقانه هردا مالينه ده أما هردد عينونا قانو الصومالي ده يعني وده حيسة يعني صلاة الظهر مقلقة بعد القدر ده إلا صلاة عصر إيه هردا مالينه ده يوم بسكون ترى يوم بصدق كان هردد هبينكي مركز عده نوكوك اللي تشويني يعني عذر كسان قار كم دينه وده حيسو هل ساعية بعد قار كم دينه وده حيسو قار كم دينه وده حيسو ساعية بعد قار كم ده صدح ساعدود واحد لما إذا مركا وسكوع العلنية مركا أديق أيها لو جب هني إنه هي قفقة جوان كقادنا هي ساعدود وبعض يعني هل كم حضرت إنه نلاقي هي هل ساعة برصح يعني إنه قط بنك سحنة إن حد يعني تفهم سنين إنه ويب سايت كني سكوت درجة والله يا بس ساعة صراحة سواح إنه قفقة كله ساعدة أنت لك ساعة يعني ويك وإحنا قلنا ساعة عفمات كه وكتل يا صراحة سمسة حنو كه مركا هو مو من إنه سكوت درجة الله بدر يعني هل كم إحنا نلاقي هي وينات كعدو فور إم الله أفرت الصبح نمو شنطية بركة وصلاة الصبح في لي أختي يعني كابة تكتي أختي كنا إن مكان 5:30 AM ناتك إكرتو هي 7 AM مكان يعني وحو سقوع لنا يا إن ما نعرفنا يوم إنه 5 up to 6 هو السقوع هذا الصحة كمان يا رأيني راحتي وويب سايت آد يوسف الو مهمة وأني متقفله دوني إنه وقت الصحة نيجي وقت دوني متوسطة إنه ما أمره أما وقف أي جزء وقت هردي دي سنة عثمان كيس نسوون عصام وإنه هبين كنا أجزء شو شيء جزء كلا اليوم وقت في عنا قاطع أي تحين وقف أي جزء إن 10 جنيه ما أنتم أنتنا يوكو هيك ده 10 جنيه كنكو هيك كل متانا وإحنا دين رجيني خير هذا فربنا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.